أحبتي في الله عاو حان إذي سو جيدين عيا شان ريو أو كل ريو ذا قف نصيب له يعني شان تان ريو وريوين آدياد أوان أكسن ما أركو قفان نصيب لهين وحاكليو أركا قف نصيب له ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسودة وذا شيخ ريمي جانل waxaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan dal iyo dibad iyo dac kasto aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kasto aad tihiin rag iyo dumar ebeweena waxaan idin kaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh adduunye meelsan leh aakhiro jana leh inuu ina siiyo dhammaanteena aamiin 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 allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wa ilayka almasiir allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda min alaqwaali والأفعال والآراء اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات أحبتي في الله عاوحا إذي سوجيذنا يا شنريو oo ku riyooda qof nasiib leh yacni shantan riyo waa riyooyin aad iyo aad u wanaagsan ma arko qof aan nasiib lahayn waxaa kaliya arka qof nasiib leh way fahantaa u malaynayaa shantan riyo haddii aad adiga aad aragto ku bishaarayso bishaaro weynna ku bishaarayso weliba waxaan ku dhihi lahaa sajuudu shukri la imo maxaa yeelay hormarkaagii ayaa bilowday ciriirigaaga ayaa dhammaaday dhibaato kastoo aad ku jirtay waad ka baxday wanaag kastoo aad hiigsanaysay amaba wax kastoo aad hiigsanaysay ayaad helaysaa insha allah biidhni illaahi alkariim la soco video wala dhammaadkiisa haddii aad ka heshid fadlan liketa sidii roobka inooga yeel nagu soo bir oo subscribe noo dheh gambeelkana furta si aan u soo gudbino barnaamijyadan oo kale amaba aan u soo badino insha allah biidhnillaahi alkariim haddaba waxaad iga sugtaan waa shantiiriyo ma garanaysaa aan arkaynin qof aan nasiib lahayn mooye riyada koowaad waxa weeyaan qofka haddii uu ku riyoodo ama rag ahdo ama dumar ha ahaato amaba uur ha lahaato amaba ii sheeg adiga wuxuu raba ha ahaadee haddii uu ku riyoodo faras amaba fardo isaga le saarnaada qofkaasi fardaha ku riyooda ama ha arko amaba xarig ha ugu xirnaado ayu jiha ama dhan kasto ay ka timaado fardaha ciddii ku riyoota waa riyo aad iyo aad u wanaagsan marka hore ogow inaad adiga tahay qof nasiib leh marka labaadna ku bishaarayso in wax kasto adiga aad dareemaysay in ma garanaysaaye oo cariiri ah inuu kaa tagi rabo haddii shaqo la-aan adiga aad ahayd shaqo ayaad helaysaa haddii shaqo aad haysatay shaqadii horumadka fiican ayaad helaysaa haddii gabadha garoob ay ahayd guur ayay helaysaa haddii gabadha ma garanaysaaye uur ay lahayd faraska haddii madow uu yahay amaba gaduud uu yahay canuga caloosheeda ku jira waxa uu noqonayaa wiil haddii farasku caddaan ay tahay amaba huruud ay tahay canuga calosheeda ku jiro waxa uu noqonayaa gabar alaa ayi xaal faraska meel allaale meeshuu ka yimaado aad bay u wanaagsan tahay ku bishaarayso riyada labaadna waxa weeyaan oo bishaaro ay tahay amaba wanaag ay tahay waxa weeyaan qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo tintiisa ay gaagaaban tahay amaba ay xiiran tahay mufasiriinta badanaa oo dhan riyadaasi oo kale oo tinta gaagaaban amaba tinta markii ay xiiran tahay mufasiriinta qaar yacnii wax xun ayay ku sheegaan laakiin ku bishaarayso ilaahay kitaabkiisa
ayay ku taashaa in Ilaahay Qur'aanku uu ku yiri laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjida alxaraama in shaa Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin laa takhaafuun. Waxaa la daba raaciyey laa takhaafuun, haddiiba mar aad ku riyooto adiga oo madax xiiran amaba tintaadu ay gaagaaban tahay oo riyad dhexdeedan aad ku aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa haddii aad dareemaysay khoof in aad amni aad helaysid, haddii aad ku jirtay ciriiri in aad waasic magaranaysaa aad helaysid, haddii arsaaq yari ay ku haysay in arsaaq ballaaran ay ku soo galayso, in haddii shaqla'aan ay ku haysay in shaqo wanaagsan adi aad helayso, in magaranaysaaye deyn haddii lagugu lahaa in deyntii ay kaa gudmayso, in magaranaysaaye adiga borobaleemaati haddii qof borobaleemaati socda aad ahayd, waxaad ku bishaaraysanaysaa qof fartuumaati socda inaad noqon doontid. Laakiin waxaad daran in tintaadii adigoo arkaayo ay kaa soo daadato, soo daadashadaasi ma fiicna. Magaranaysaa lacala waxaa laga yaabaa inuu qof arkay uu jiro kuma fasiraayey si aysan kuugu rumoobin amaba aysan kuugu fasirmin. Riyada saddexaad ee qofka nasiibka leh uu arkaayo waxa weeyaan, haddii aad aragto riyada dhexdeed adigoo ku ooynaya oo weliba ooyintaasi aad aad u ooynaysid ilan ay kaa qubanayso, ku bishaarayso in murug kasto haddirtan aad dareemaysay uu Ilaahay kuugu bedelayo farxad. Cagsigeeda weeyaan, haddii riyada dhexdeeda aad ku ooynaysid aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa farxad iyo reynreyn iyo wanaag ayaad ku bishaaraysanaysaa. Murug kastana ay kaa dhammaan doonto Ilaahay faraj uu ku furaayo ayaad ku bishaaraysanaysaa biidhni illaahi alkariim. Iyadana hal mar ayay xun tahay, waxa weeyaan haddii qofka isagoo is-arka isagoo ooynaya rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee dharka jeexjeexaayo dhabanadana tumaayo, qofkaasi lama faalinin, diinteena laguma faalinin, riyadaasi ma fiicno la qadar Allah. Laakiin ooyinta waxaa ka soo haray oo dhan way wanaagsan tahay. Laakiin hal mid ayaa xun, haddii aad ku riyooto adiga oo qoslaaya dhaaq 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 dhaaq, cagsigaas ayay noqonaysaa, murug iyo oohin iyo mashaakil ayuu ku bedelmayaa. Waana ka xumahay inaan sidaas aan ku dhaho. Riyada afaraad waxa weeyaan ku cadaynayso inaad tahay qof nasiib leh, waxa weeyaan haddii aad ku riyooto adigoo ku qubaysanaya roob, Allahu Akbar, roobkaasna qabowgiisu kugu dhacayo dharkaaga ha qoymo amaba yuu qoymin, aad bay u wanaagsan tahay. Haddii xanuun uu ku hayay, Ilaahay caafimaad ayuu kuugu bedelayaa. Haddii murug ay ku haysay, Ilaahay subxaanahu watacaala reynreyn ayuu kuugu bedelayaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Bishaaro ayaa kuu soo socoto, bilkheyr ayaa kuu soo socoto, ku bishaarayso. Waa haddii aad ku dulqubaysanaysid roobka. Falilaahi alxamd. Riyada shanaad ayaa kuu soo hartay oo ku tusayso in magaranaysaaye aad tahay qof nasiib leh, waxa weeyaan haddii aad ku riyooto meyt, qof meyt ah, qaraabadaada ha ahaado ama magaranaysaa qaraabadaada yuu ahaanin, qof dhintay oo aad taqaanay inuu dhintay aad og tahay, haddii aad ku riyooto isaga oo dib u soo laabtay, Allahu Akbar, aad bay u wanaagsan tahay. Uu kula nool yahay, uu kula dhaqmaayo, aad bay u wanaagsan tahay. Waxay ka dhigan tahay haddii mashaakil kasta aad dareemaysay inuu Ilaahay uu faraj uu ku furaayo, haddii qof uu kaa xirnaa inuu qofkaasi xornimadiisa dib u helaayo, haddii magaranaysaaye xanuun jiray caafimaad Ilaahay uu kugu bedelaayo, iyo weliba waxaa kale u sii dheer cimri dheeri in ay tusayso arrinkaasoo kale. Waxa uu tusaaya walaalayaal, cimri dheeri ayuu tusaayaa. Falilaahi alxamd. Riyadaasoo kale aad bay u wanaagsan tahay. Marar badan waan sheegnay waxaa keli oo xun qof dhintay inuu magaranaysaa markuu ku yimaado oo qof gurigaasi ka kaxaysto ama adi uu kaa kaxaysto amaba qof kale uu ka kaxaysto ayay xun tahay. Mana fasirayno waxa ay noqonayso axibatii fillaah. Haddaba shantii ayaan dulmaraynaa si aan magaranaysaaye aan uga tegin hal shay hadaan rabno aan isdaba marsiine. Midda koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto fardo aad bay u wanaagsan tahay. Midda labaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto tintaadoo xiiran amaba magaranaysaaye gaagaabsan
aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aad ku riyooto adigoo ooynaya, saasoo kale aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aad ku riyooto midda afraad weeyaane, haddii roob aad ku qubaysanaysid, aad bay u wanaagsan tahay. Midda u dambeysay oo ahayd, haddii aad ku riyooto qof dhintay, qaraabadaada ha ahaado, ehelkaaga ha ahaado, asxaabtaada ha ahaado, laakiin haddana aad hubtid inuu dhintay, qofku rabab ha ahaadee, kas amaba ha kasine, laakiin waa inaad hubta inuu dhintay. Haddii aad aragto isagoo nool, dib dambe u soo laabtay, oo haddana uu kula joogo, uu kula dhaqmaayo, uu kula socsocdo, ku bishaarayso in ma garanaysaa wanaag ay tahay. Intaas ayaan aad ugu soo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyay faminallaahi xaggiisay ka ahaadeen, ilaah naga ajarsiiyo. Waxaan idinkaga tagayaa waa saaxiibkiina Cabdulqaadir Sayid Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Riimi oo idinkaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.